kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxaa kamida ciidamadii ugu badnaa ee beesha habar jiclo oo gaadiid iyo hub dagaal kala soo baxay godka goojacade iyagoo oo u anbabaxay dhanka dhoodida kadib markii jabxoogan ay kala kulantay Somaliland dagaalkii la saacanood iyadoo ciidamadii kasoo jeeday SSC qaatumo ee mahad cambaashe ay kasoo goosteen oo isku soo dhiibeen dadkooda ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo oo ku dhawaaqay in ay u diyaar garoobeen dagaal culus oo lagu soo afjarayo haraadiga SNM ee ku dhumaaleysanayaan godka goojacade كورنيل محمد عبدي كورنيل تور او كودا واقي ان عيدا مدى حقو درير كا SSC قا تومو لو كينا اي تانجيادو دي وعنا كوماري ان هادا كدب عيدا مدى SNM اي سن مدفع لسو دي عدونين حرونتو قبل كسول وحانو كينا اي مدى في عدو دي بي ام كو دي بانو كينا تانجيادو دي بانو سو سار هادو وحان دوني اقوفو لبا شغادا كو ادنين نقبت هادي مدفع دنبي او مغالا الله سعانو دكو سو دعا habad hore aday ka soo dhacdo mid dambe haday ka soo dhacdo labada gacmood balay goynaya qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muqaalka like saar si saaxiib badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland kana soo jeedo beesha habar jiclo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo baxeen godka goojacade ciidamadani ayaa waxaa cabsi xoogan ay soo food saartay kadib markii ciidamadii ka soo jeeday deegaanada SSC qaatumo ee taliyaha uu ahaa mahad cambaashe ay go'aan ku gaareen in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan iyadoo dhinaca kale ciidamadani ay sheegeen in ay hayaan dhammaan xogta iyo sirta lagu weerari karo godka goojacade ciidanka habar jiclo ee saacadihii la soo dhaafay ka anbabaxay goojacade ayaa la sheegay in ay mareen dhanka dhoodida iyadoo sidoo kale warar kala duwan ay ka soo baxayaan culays xoogan oo soo food saaray ciidamada SNM ciidamadani habar jiclo ayaa godka goojacade kala soo baxay baabuur iyo hub dagaal iyadoo weli si dhab ah aan loo aqoonsanin halka ay u jeheysan doonaan balse wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadani ay ka warheleen in sirtoodii ay bannaanka u baxday oo ciidamadii ka tirsanaa qaybta toddobaad ee mahad cambaashe uu ka talinayay ay sirta la wadaageen garaadada iyo waxgaradka SSC qaatumo taasina ay sahlayso in si degdeg ah lagu qabsado godka goojacade ee ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada SNM ciidankani kasoo jeedo beesha habar jiclo ayaana cabsi xoogan ay soo food saartay iyadoo oo beeshaasi ay tahay beesha ugu badan ee kaga dhintay SNM dagaalkii la saacanood ee lagu qaaday maamulka Soomaaliland oo isku dayay inuu xoog ku maqooniyo shacabka SSC qaatumo sidoo kale ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u soo ilaaday diyaar garowgii ay ugu jireen dagaalkii ugu cuslaa ee lagu soo afjari lahaa ciidamada Soomaaliland Kornel Maxamed Cabdi Kornel Tuur oo shir jiraayid ku qabtay duleedka la saacanood ayaa sheegay in dhammaan ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ay haystaan hubkii iyo madaafiicdii ay ku dagaalami lahaayeen si ciidamada Soomaaliland looga saaro duleedka la saacanood waxa uu yiri taangiyadoodii dagaalka ayaana u wada keenay iyo madficii ay ku dagaalami lahaayeen taliyaha ayaa wacad ku maray in ay qaadi doonaan dagaal toos ah oo lagu nadiifinayo ciidanka SNM waxaana uu si adag u sheegay in hadda kadib ciidamada Soomaaliland aysan madaafiic la soo dhici doonin magaalada La Sacaanood taasi beddelkeeduna ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ay dharbaaxa kulul ku dhufan doonaan korneelkani ayaana yiri aniga gacmahaha layga jaro haddii ay madfac dambe ciidamada SNM ku soo tuuraan magaalada La Sacaanood shacabka SSC qaatumo ayuu u sheegay inaysan niyad jabin oo ay isweydiinin sababta maalmihii ugu dambeeyey aysan ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo u soo afjarin ciidamada SNM waxa uu sheegay in diyaar garow iyo talabadsi badan uu socday haatanna ay soo dhammaadeen dhammaan diyaar garowgii oo ciidamadii ugu badnaa ee SSC ka joogay godka goojacadana ay dib u soo laabteen duulaankii ugu dambeeyey ee lagu xaaqi lahaa SNMna ay haatan bilaabayaan waxaan u keenay madaafiicdoodii iyo BM koodii baan u keenay
تانجيدو دي بانو صار هذا واحد دوني يقف ولا بشغله كوي عدني نقبت هدي مدفع دمبي أو مقالة الله سبحانه كوي صار دعاء حبض وراتي كوي صار دعاء مد دمبي هدي كوي صار دعاء لما ذاك عمود بلي يقويني سلام كده بحر ربع ما انتين على الله إري أما صدق حري أنا ده إري كوي بده حوي تذكر وحلا قديم وهي مدفع يتانج يو بي ام وقولي يا ما تدي iyo gurihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacay lagu qaxiyay gurihiina lagu dumiyay waxay u qaateen inaanan madaafiic iyo biyam haysan iyo tank waxaan uslahayn waa dad soomaaliyeed oo mar unbay wax garanaya laga bilaabo hadda maanta waxaan tusayna awoodeeda dilahaydmo hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega waxa yiraahdaa dad baa la daba gelaya markay deen waayeen dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii caruurtii ka deen waayeen iyo masaajidada iyo caafimaadka ay ka deen waayeen madaafiic nooc kasta ay u tahay adarkoodii baan u keenay kuwoodii ayaan u keenay waxaan u keenay madaafiicdoodii iyo BM koodii baan u keenay taangiyadoodii baan u soo saarnay hadaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto haddii madfac dambe oo magaalada Laasanaad ku soo dhaca habad hore haday ka soo dhacdo mid dambe haday ka soo dhacdo labada gacmood baa laga goynayaa qofka taangiga wadana saasan karamna ka BM ka wadana saasan karamna qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aan ku soo dhicin ilaahayna waxaan weydiisanayaa kulli waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid aanan dhimanayo laakiin dadkayga xorriyadiisa aanuun meel ku ogaan ilaahay hay dilin ilaahay intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyadiisa ilaahay hay dilin waxaan kaloo rabaa dadka malaan iyo jabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamii hore ee dadka dadka yar joogay baa dagaalku fiicnaa dagaalkani diyaar garow buu lahaa diyaar garowgii baa lagu jiraa maalintaynu islaynaynaana maalin la qarinaya ma waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo waa la warwareejiyaa laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed ma waa sheegayna dadkayga waxaan ku baraarujinaynaa diyaar garow baan ku jiray dagaalkii lama siyaasadayn diyaar garowgiina waa dhammaystirmay haddii ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha allaahu qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maaragtay qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira waxaan idin leenahay ha walwalina إن شاء الله تعالى وقت دو أو دو يا وحد من دون تان قبل كني أو حرة نهولو هنا سوى نقسم بسجود بدع سنين ساق ساق تج تج كت جوا وحنا ركي ما ندو يتم وصبي حيا انتو وحول الله قال كل شيء شري أي كل قط صعبين يعني هذا وقال واحد كدل صعبين يعني ود ديجين دتك ديجي دتك إن ديجيسه ayay ku dul sacabeynayaan marka waxaad garanaysaa inay kulligood daalimin yihiin marka laga reebo beesha garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan soomaaliya inay geeska ka galaan wadarkaysaan irir bay wadaan waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo xasan sheekh inay si tuuga jabuuti kula shiraan nimankan korneelada meesha haystaana warkaan anigu ka hayo labadaasna markay u dhammaato soomaaliya ku darayaan isaad iyagoon ka hadlin arrintooda waa sidaa rasmigeen annaga hadday soomaaliya tagaan soomaaliyaas kula dhacan laakiin 30 sano ay been
يدان دبن قال لي هلك أسأل دقي عروت مركا عروت رنميجا مركا الحر رنميجا حاج روح ورم ورد لي هذو هلك أسوق واحد نوز إم بي كاي مغضان مركا عروت أروح عليه مركا داش هلك أسأل دقي دوري صدق كيس أنا ساقي ورم ورد كل آخري يا هذو ما أنت إير يا مرا يو حقين كتو كيس أنا سومالي الحمد لله رب العالمين رجع هلك قرسيبا ناي سياسيا نو أودن تان military هانا أود ماني إن شاء الله سيدا أودك صعبان حربينا هم بليهيو بقاديو مدحوينا هدول دبتلان هذا الكيو قال كعياك الشيء جاي يكون صعب سنة قبل كان مدحوينا تذكر هذا مدحوينا هو وأنا في ليا قبل شاي أودن نرتكو فلانت أما كونفور هكا هلين أما وغوي هكا هلين إنها تكون فلان تايبانو مالينا سيدا زوتري غرسان مينو وحا أنو دسكا ترينو إسبر برتاك رسمية أيا لغاربا أنا هنا دد مني هنا سكتشوغا ودنك نوالي بوحوغ نغا شادو نغا مالي دسكا غبالادن وحا لغا شادو ومبا لغا مالي دسكا رير بوتلان وحان لأي هاي نغو مشغولين هنا وحكا لأي تغالكم وكوة جراء هرتبو مريا يساق هاينا مشغولين هنا دقالك وحي كلا انتا دي نوردك تان نمانكا اينو ميلكو غان ما في لأيو انا اينو افر ساعدو اسكو جرينو افر ساعدو اسكو مجري كرو ماركا ما انتو حنكو قبق قبين يا هوشاس مدحوين انا انتا سنورانا يا ان شاء الله وحنكو قبق قبين يا دادك قبل لدن دقن اي اعمق حي ورن مقالة هريري هيدا أما مقالة ينفق فوق حي إن شاء الله مقالة دي ناس بسوان غندون تان صدق سلة إساق وحو سمي مقالة دو ديسمبو يودغي وقوط على قلن چي قد لغا قال و أي قحيا كوي شالي داد كو دو ديسان و باعمس شركو دو إركا مري داد كو دي قحيا دي يدي أنا دارو نحكومي مايو أيا ما أنتو حيوس عباني أندول مينا نغا نحكومان أرنت أسمع أرنت دعي سما وحي شلي أي ديدين وحي أي كده قالمين إبن تها وحي سومالي يقول دع الكود هاي استاي ده أنا نقول أوف منك دار الحكومة مايو أنا نقول ما أنت أوف من لنا قف ساحق إن الحكومة مايو والله إن الحكومة مايو gudahan daawadayaalin taas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen fadlan hadii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar muqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin